laba garax ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuwaas oo geystay qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qaraxa hore ayaa waxa uu ahaa miina dhulka lagu aasay sida dad goob joogayaal ah ay sheegeen, waxaana uu ka dhacay bariga magaalada Boosaaso gaar ahaan meel u dhow xaruntii hore ee shirkadda Netco, waxaana ku burburay laba gaari oo ah kuwa BLK ee shacabka qaada. Waxaana uu qaraxaasi dhacay xilli ay goobta marayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Boosaaso. Qaraxa labaad ayaa dhacay kadib markii goobta qaraxii hore uu ka dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo iyo rasaas wata oo xalay lagu qaaday saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, kaasoo kooxo hubaysan ay weerar xooggan ku qaadeen iyaga oo khasaare halkaasi ka geystay. Taliye ku-xigeenka saldhigga bartamaha Boosaaso Dhama Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Sanweyne iyo laba askari oo kale ayaa xalay ku dhaawacmay weerarkaasi, kaasoo ahaa mid si weyn looga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta Boosaaso oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guda jiraan howlgal la xiriira sida ay ku ogaan lahaayeen arrintaasi. Mas-uuliyadda weeraradii xalay iyo qaraxyadii maanta ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgallo ayaa maanta ka bilowday gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay wadaan ciidamada ammaanka ee magaalada iyagoo sheegay inay baaritaan ku samaynayaan xaafadaha qaar oo looga shakiyey in ay ku dhuumaalaysanayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyadii maanta iyo weeraradii xalay lagu qaaday saldhigga Boosaaso.